kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wardoon oo idinkaga imaanaya studiya telefishinku ku leeyahay magaalada muqdisho. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee daqiiqada ama saacadihii lasoo dhaafay oo ay ka mid tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalacsiiyey saddex ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska mindarajo. Maxay ku mutaysteen barnaamijka wardoon ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu bogaadiyey casharafna u sameeyey uu markaasi ammaan u soo jeediyey guddigii qabanqaabada ee waday toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Uu sheegay in agaasinka hooshooda si wanaagsan ay u sameeyeen. Barnaamijka wardoon ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka wardoon waxaad ku maqli doontaan magaalada Muqdisho. Meelo badan waxaa iska yaacaya ari iyo xoolo kale oo kala duwan, waxaana guddoomiyuhu gobolka uu sheegay inayba magaalada usoo daaqsi doontaan. Taasi uu amar ka soo saaray kadib wareegto ka soo baxday maalintii shalay xafiiskiisa, balse maanta la faafiyey ayuu guddoomiye injineer Liiso waxa uu ku sheegay in toddobaad la siiyey dadka xoolahaas iskale inay ceshtaan haddii kale ganaax la dul dhigi doono mar iyo laba jeer, marka saddexaadna gebi ahaanba dadka xoolahaas iskale lagala wareegi doono. Barnaamijka wardoon sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u shaacisay qorshaha maalgashiga ganacsiga caalamiga, waxayna wasaaraddu tilmaamtay inay jiri doonaan shirkada ganacsiga Soomaaliya maalgashan doona. Wasiirka wasaaraddaasi ganacsiga ayaad barnaamijka ku daawan doontaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo falanqayn doono cidda maalgashiga samaynayso, kombaniyaashaasi cidda ay yihiin, iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan. Barnaamijka wardoon ayaan ku soo gudbin doonaa ha yeeshee ciyaarihii adduunka ayaa meel xasaasiya maraya oo aan ognahay in wareegii quarterfinalka ama afar dhamaadka ay gaareen. Waxaan isku soo haray ilaa 8 dal oo ay isku arkeen sida tan Uruguay, iyo weliba waxaa is arkaya Sweden, Brazil iyo Russia ama Russia, Faransa iyo England, iyo weliba Belgiumka iyo Croatia. Haddaba barnaamijka ciyaaraha qaybaha dambe ayaan wardoon ku falanqayn doonaa, waxaana marti iigu ah oo igala qayb galaya dhanka falanqaynta si arrimahaasi aan wax badan ugu weydino Axmed Maxamed Xuseen Qaacshe oo ah ciyaaryahan Soomaaliyeed isla markaana ah macalin khabiir ku ah dhanka falanqaynta oo barnaamijka wardoon marti iigu ah. Ha yeeshee marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku horumaro wararka ciyaaraha inta aan u gudba gelin iyo falanqaynteedaba qodobada wararka siyaasadda. Sida warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u sheegay in uu dalacsiiyey saddex sargaal oo aan goor dhow barnaamijka ku daawan doontaan. Hayeeshee iminka wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka warbixiyey shirkada waaweyn oo ganacsi oo maalgashan doona ganacsiga Soomaaliya. Isaga ayaana faahfaahin doona qaabka ganacsiga shirkadahaasi u dhici doono iyo waxyaabaha looga hadlaya. Intaba wasiir Maareeye aan wada daawano. Sidoo kalena qoraalada ay ka mid yihiin maaragtay Somali Investment Magazine ama joornaalka wax soo saarka dhiirigelinta maalgashiga iyo dhammaan warbaahinta ka shaqaysa horumarinta ganacsiga, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Aan ugu ammaanaynaa doorka ay kaga jiraan in dalka la aamino oo la ogaado in Soomaaliya ay nabad tahay, nolol ka jirto, horumar ka jiro, la maalka shaqo. Maanta adduunka dowladahoodu waxay ka shaqeeyaan sidii ay dalkooda ugu raadin lahaayeen maalgashi. Waxaa lagu tartamaa sidii qofka wax haysta loogu fududayn lahaa inuu waqti kooban helo dhammaan shuruucdii iyo nidaamkii uu dalka sistemkiisa kula qabsan lahaa oo ganacsigiisa u furan lahaa. Dowladda Soomaaliyeedna maanta prioritygeeda waxaa ka mid a ama ugu horeeya in dhaqaalaha la xoojiyo oo dalka dhaqaalihiisa la dhiso. Dhaqaalahana waxaa dhisi kara shirkadaha iyo kambaniyada iyo oo la dhiirigeliyo Soomaaliyeed iyo maalgashadayaal ay la shirkoobaan oo hanti badan keena dalkan oo la keeno. Runtii annaka wasaarad ganacsi ahaan hawl aad u weyn ayaan ka haynaa dhiirigelinta maalgashi. Inta nagala shaqaysa xarunta SAAL ka mid tahay, magasiinka aan sheegay uu ka mid yahay, warbaahinta barnaamijyadeeda ay ku jiraan dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga ay ka mid yihiinna aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Fursadan
وعن ربائنا مركو ريوها بليا يحرم تسال مرلبات كشركة هالك ما أنت كسوة بندق يا أديكو ده وهم بليه شعب الصومالية كده رجليه نسوب وغدان حرونته وأركان أديك أيوه يا شركة الصومالية أديك أنا كنت ولدهان رئيس الوزراء مدحوينها يا رئيس الوزراء يا دمار حكومة أنت نقالها كشقة سواء حكومة شكور سنة هاي إنا نقالها صراحة كروقات نو إنا شقة أبور سمين نو أيام نكون مشغول سنة. كوي التوانكا يلبي التوانكا بيشنا هذا كتير من جولاي. دلكو حيمان دهنا. كمبريو وأوين أوتالياني. وحنود يارني. كمبريو دي سومالية دي ديكودة. أي كتير عن بيرها. يورشدها. يكلوميسيكا. دمان شركة دو تالياني وكسرة إيمانا. هذا دو واحد تجي دلك فيلان. لباتن يشان كمباني او صوماليات او وزارة دو ترتاي او هالكا اقلاب كل ماي افرتن كمباني او فنلانديس يغو يغو نسر نتجم قديس ايمان دونا دالكا ايمان دونا والا سعوتان دالكا تركيغا او والالاح عان هاي انا بقول شركة دو هالكا كحيني حقانا بقول يوم انكا بدن نوغا تميد او مالكش لبدا ودن اي ودا يشان او حوق لي او صعب ذلك قدر أو يسكن ولا لنا هاي ما الكلين حق لا يترك سبعين دونا شلا يتوه هاي ميد وفت قدرة ميد يو أوجي هاي دونا يتكلها سوماليا إني كديجان هو أدو وين ومراكيب تو وين ما كرتوا أي ملك ليا إنت إن لم يدعيا كسرعة ودمج تريسكا أو كناسي أن بالانسيا هاي أو كتشرو كلاسي عن ديلي ترني أو يجا واحد بدل إنه كي ما دان إنك أنا عن واحد بدل إنه كتشرو يصدق كلا وتم بدل إنه معامل لا لأن هاي حالي ذلك السعودي بينك قاعد تجري حد كان ويتجي يعني وأنا لفرح مركا أتبع دولة الصومالية وقش قين إسات بيرجلي تمال قشقة يدا قالها ذلك منو كبعو كراسي الصوماليات الله سهل إن هلال سوقيو كو واحد وفينيا كو واحد سود تشيستانا أي هلال ألعاب كمان ودولة دول وإيشي سلك شيء كراسي تدي دي كودا هاي أو واحد بدل سوق كردي مرك رجع وين أي أشرطة صوماليا وسوق بطاي تذكر صوماليا دو مسكح دو أي مسكح كراسي تهينا وحنا نسينا مردو إن نقطونا هرمود كأفريقيا يا أفريقيا إن نقطونا هم بالي عمر لباد سهل كمبني يو ماذا هذا حرود ترقيمها بدل وأنو كسو بندقنو هذا يشر أي أنك يا وزارة أنك وحكوك أي كسو بندقان عروض وقوة إن هذا لا استعماله وحنو قبل دونا كوكلة وصوص على إن شاء الله تعالى وأنو دولة تركيا شكرعسة تركيا يكرعسة الصومالية أي قرشي سيني إن الدوار أنك كسو بندقان وحسداف سكودا يهشي سكودا وعودي دونا عروي كاست مركا هنباليو حرونتا نو أديكا نسيسي يسيدو كلا شركة لا ما تكسو قيب كلاي بعد ورباهي تآدي أدو مهتا وسيركا وسارد قناعسيقا حكومة دا فدرالكا الصومالية محمد عبد حير ماري وكور بحين يي حنانكا قناعسيقا الصومالية يهيكسيقا كوة دن مالقشيقا شركة دو يكمبنيال قناعسيقا الصومالية مالقشان يا أيوها برامج كوردون أي دولة داونيسان توصل حقوقها إيمانا يا استوديا تلفزيون كصومالي كابل إيه مجال هذا مقدشو قد بكل دورة يفلقين تي عيارها وول كاب كا يا نقصو فول برسائل منك مدحوينها دولة الصومالية محمد عبد الله فرماجو أي دلع سيي من هل درجة سدح سرقال أو عيد مدى بوليس كصومالي كترسن كواسي ومدحوينه وشيء إن وحقبض يكون متستين هدبا محيطها وحقبض كيكون متستين يقولي بس ده كله محوك يري جدجي قبل قابضة تطبات كحرية دا أو عشاء اسمه مدحينها مناسبة نوع عصا أو كلا أنا كده عضي حرونة فيلا زوماليا أيان شعلان لها إن مركنا ننسو قد بيو مدحين فرماجو أيان شرح دونا قبل هم بارما سيقاب كده العسين تا صدع السرقال من هلك درجو واسمه يي قاشان لسر جامع علمي جامع تمر قاشان لسر أبشر حاشي إيو كابتن عبدي محمد سمتر عبد ديري
oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi uu dalacsiiyey min hal darajo oo ay ku mutaasteen sida madaxweynuhu uu sheegay badbaadinta hantida qaranka ee taallay. Ataliska booliska kaydka qaranka Radio Muqdisho iyo wasaaradda arrimaha dibadda muddadii dalka Soomaaliya burburka uu ku jiray, kuwaasi oo ka soo qayb galay saraakiishaasi munaasabad casho sharaf ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya xarunta Villa Soomaaliya ugu sameeyey guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Intaan aqoonin, intay taqaan waa taqaanaa inaan saddex qof oo muhiim u ah runtii qarnimada Soomaaliyeed inaan ka magacaabo: Gaashaanla Sare Jaamac Cilmi Timir, Gaashaanla Sare Abshir Haashi, halkan soo istaagay, iyo Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdi Dheere. Dadkan runtii waa wadaniyiinta hadda nool oo aan tilmaami karno. Nin walbana wuxuu ku tilmaaman yahay nin sheegaya marka. Gaashaanla Sare Abshir Haashi waxa weeye sarkaalkii runtii xafiday, hayay, difaacay naftiisa u hore ilaalinta ta kaydka Radio Muqdisho. Marka Abshir, ummadda Soomaaliyeed waa ku ogsoon tahay, waana kugu faanaynaa inaad ka dhalatay Soomaali qof adigoo kale ah. Gaashaanla Sare Jaamac Cilmi Timir waa ku salaamay. Gaashaanle Sare Jaamac wuxuu ahaa isna xafidihii kaydka maxaan ku rahdaa booliiska, taliska ciidanka booliiska, wax alla wixii dokumenti yaalay oo la aruurinayay ilaa 1940 soomaa ka hor. Macnaheedu waxay tahay ciidamada booliiska waxay hayst wax alla wixii la qoray warqad, hadday noqoto dadkii dembiyada geli jiray oo criminaliska ahaa, farahoodii iyo masuuradoodii iyo darajada ciidan walba oo soo maray booliis. Waad mahadsan tahay adeer, waa mahadsan tahay, waa ku xasuusnaan doonaa, waana ku xasuusan nahay Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdi Dheere. Waa ku salaamay Kabtan. Kabtan Cabdi Dheere wuxuu ahaa kabtankii ilaalinayay wasaaradda arrimaha dibadda oo mas-uulka ka ahaa markii dowladdii dhexe ay dhacday. Kabtanku sidii qof walba u yeelay waa iska tegi karay, hadduu rabona waa billiqaysan karay, laakiin ma yeelin. Meeshuu u fariistay, naftiisuna u huray, waana difaacay kaydkii, sirtii, xafiiskii anigu aan ka shaqayn jiray, aan ka bilaabay shaqada 82-dii oo ay taallo wax alla wixii Soomaali sir u ahaa inuu gacantiisa ku hayay ilaa markii ugu dambeysay oo dowlad ay timid magaalada Muqdisho. Macnaheedu waxay tahay saddexdan sarkaalo waxay ka tilmaaman yihiin qof walba ka tilmaaman, waa jiraan dad kale oo wanaagsan, waan u baahanna oo sheegaan wax wanaagsan ay qabteen si aan abaalmarino, si aan ugu sheegno ummaddu in Soomaali ay leedahay oo wadaniyiina. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in saddexdani sarkaal taariikhda ay xusi doonto dalka Soomaaliyana uusan marnaba iloobi doonin. Dhanka kale, wuxuu bogaadin iyo ammaan u jeediyey guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo uu tilmaamay inay shaqo wanaagsan qabteen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ahaa oo inoo sharaxaya ama ka warbixinayay sababta dalacsiinta saddexdaas sarkaal, islamarkaana ka hadlayay guddigii qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda iyo qaabka ay qabanqaabada u sameeyeen. Aynu ku soo noqonno gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaa laga soo saaray wareegto amba amar maamulka gobolka Banaadir uu ku aadan baadiqabadka amba xoolaha magaalada iska dhex wareega oo gudoomiyuhu gobolka markii ugu horreysay cad uu sheegay inay jiraan xoolo magaalada dhexdeeda iska daaqa, taasi oo dadku ay soo deystaan. Haddaba dadkaas digniin ay u jeediyay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wareegtada waxay soo baxday 3-da bisha maalintii shalay ku aadanayd
waxana gudoomiye injineer Yiriso uu sheegay in toddobaad gudahood dadkaasi fursad loo siin doono inay xoolahooda ku ciishtaan kadibna toddobaad kadib uu bilaaban doono ganaax lacageed saddex jeer qofkii lacag la ganaaxana marka dambe xoolaha lagala wareegi doono wareegtidaas ayaana toos uga soo baxday xafiiska maamulka gobolka Banaadir waxaana ku saxiixnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriso haddii aan siyaasadda halkaas kaga nasto ciyaarihii World Cup-ka oo xiiso badan oo xamaasad badan ayaa soconaya waxaana la gaaray wareegii gabagabada wareegyadii u dhowaa ee ah wareegii quarterfinalka ama afar dhamaadka oo aan dhihi karno waxaa laga soo gudbay wareegii gruubyada iyo wareegii 16-ka oo ahaa laba wareeg oo xiiso badan wareeggan dalal aan horay u imaan sanadadii lasoo dhaafay ayaa yimid kuwa imaan jirana way iska baxeen oo meesha kuma jiraan haddaba siddeedan koox ee soo gudubtay waxay isku arkayaan dalalku Uruguay iyo Sweden ayaa markaasi fooda isdaraya waxaana ishelaya Brazil iyo weliba sidoo kale waxaa isku dhacay Uruguay iyo Faransa sidoo kale waxaa iska hor imaanaya Sweden iyo England waxaa iska hor imaanaya Brazil iyo Belgiumka iyo weliba Ruushka oo markaasi koobka dalkiisa uu ka dhacaya iyo Croatia haddaba studio televishinka Somali Cable waxay kula sugan Axmed Qaashe oo kamid ah sportska Soomaaliyeed ciyaarihan ah isla markaana dadka u dhunduleeyay ciyaaraha World Cup-ka intii socdeen ayuu ku jiraa marka hore ku soo dhawaa televishinka Somali Cable Mahadsan tahay Cabdixasiis aad iyo aad waxaan ugu dhowahay barnaamijka Wardoon qaybtiisa falanqaynta sportiga waad ku mahadsan tihiin maadaama aad barnaamijka si sharaf leh igu marti qaadeen maamulka Somali Cable TV dhammaan meel walba ay joogaan waan ugu mahadcelinaa fursadan ay siiyeen inaan falanqaynteeda ama saadaalinteeda iyo aragtideeda aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan inta dalkan joogta iyo dalka dibadiisaba joogta waad ku mahadsan tihiin waana ku dhowahay barnaamijka Axmed World Cup 2018 muxuu kaga duwan yahay World Cup-yadii ka horreeyay kaga xiiso badan yahay haye Cabdixasiis oo runtii markii World Cup-kan sanadkan la ciyaaray ee 2018-ka ah ee Ruushiya lagu qabanayo waxaad moodaa sida Ruushiya dalalka adduunka ugu duwan tahay markii xaaladda cimilada qabowga la imaado kale aad arki kartaa inuu sanadkan ugu duwan yahay World Cup-ka kubadda cagta markii la arko waxaa arkaysaa wadamo waaweyn oo lagu tashanayo sanadkan inay kaalin wanaagsan ka imaadaan ama wareegan hadda aad taaganahay afar dhamaadka ah inay imaadaan sida Argentina sida wadan kala dhahay Jarmalka iyo dowlado oo Talyaaniga uu ka mid yahay runtii Talyaaniga xataa sanadkan waxaa la islahaa inuu imaan doono oo loogu barto wadankan inuu awood u yeesho inuu mar walba koob adduun walba la ciyaaro oo ka qayb galo runtii waxaa isleeyahay waxaa jirta kubadda cagta kala duwanaan markii hore jirtay aa meesha ka baxday oo ahayd in kubadda cagtu ay ku egtahay kaliya dalalkii awoodda u lahaa iyo khibradda u lahaa kaliya inay weligood taagnaadaan balse hadda kubadda cagta ay maraysay in la isla bartay kubadda cagtuna ay ka gudubtay da'da la dhaho age-ka ee hadda maraysa skill-ka kubadda cagtana waxay u wareegtay skill-ka taas aa keeni karto in isbeddel wanaagsan sanadkan oo koob adduunka uu ka jiro waxaan aaminsanahay sanadka kale ku xigo ee 2020-ka oo ka sii duwanaan doono dalal waaweyn oo meesha xataa ka sii bixi doonaan haddii aysan wax iska bedelin ciyaartoyda ay yara la imaadaan Axmed Aaway Portugal Aaway Spain Aaway Jarmalki Aaway Argentina oo qaarkood ay wateen Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo ahaa dad markaasi taageero badan leh oo lagu tashanayay oo tayo fara badan World Cup ku leh halkii ku dambeeyay run ahaantii Cabdixasiis oo aniga waxaan ka mid ahaa taageerayaashii Jarmalka u saacbatumayay tan iyo koobkan markuu soo bilaawday intii aan garaadka lahaa waxaan aaminsanaa in Jarmalku iyo awooddiisu ay tahay mar waliba inay u saacidi doonto koob walba la qabanayo inuu ku guuleysto balse rajadii aan ka lahayn koob adduunka sanadkan inay meeshii ka baxday waxaa kaloo aaminsanahay Ronaldo iyo Messi inay yihiin boqorada kubadda cagta dhanka dhalista iyo dhankaba xirfadda hadii la dhaho inay yihiin jiilka sanadkan taagan dadka ugu wanaagsan oo aan aaminsanayn in sanadkan xataa riyooyinkii ciyaartoyda ayo dadka saadaalinta kubadda cagta iyo taageerayaasha bay ahayd in xataa Portugiisku iyo Argentina ay markii ugu horeysay kubadda cagta Messi iyo Ronaldo ay ku wada ciyaari doonaan balse rajadii meesha ay ka saartay ciyaar wanaag iyo da'yar runtii waxaa xasuustaa Ingiriiska markii uu soo xulanayay macalinka hadda hoggaaminaya xulka Ingiriiska oo lagu dacaayay aawa la yiraahdo ciyaartoydii waaweyneed sida Rooney iyo Gerrard iyo ciyaartoy kale waaweyn oo lagu bartay koob adduunka inay Ingiriiska matalaan oo ku andacooday inuu yahay kubadda cagta ee hadda maraysa jiil da'yar oo xirfad leh
oo wax loo sheegay ablaay gareen kara awoodna u leh in 90 daqiiqo wax lagu dardheeri karaan inay jiraan ee meesha ka saareyso in kubada cagtu aysan hadda ku xirneen in ciyaartoy waaweyn loo fiiriyo waxa aaminsanahay markaa wax awood ka saartay Italy iyo Germany xululku waaweyna meesha loogu bartay in dal walba uu helay ciyaartoy quality leh oo aadna u daayar kana ciyaarta kubad wal meel walba kubada cagta lagu ciyaaro dunka kana ciyaaran taas is leeyahay waxay ka bedeshay awoodii waaweyna ee meesha ka saartay laakiin markaan ka hadlayno kale een markaan ka hadlayno kale sharciyada la soo gudbiyay iyo waxaan ka hadli doonaa faar iyo wax badan ka hadli doonaa laakiin World Cup kan marka laga hadlayo isbardhigga awoodo kale een dalalka qaar waxaad moodaa in macallimiinta waday iyo shaxda ay ku soo galeen oo kale iyo sida waliba hadda Portugiiska oo kale iyo Spain oo kale iyo marka ka hadlan Argentina oo kale waxaan xasuustaa hal habeen Cristiano Ronaldo Messi Israel wax adduunka uu qaadan waayo la filan ahayd in hal habeen labada nin ee taageeraha goolida lahaa ee Messi iyo Cristiano Ronaldo hal habeen Israel waa dadkii World Cup-ka la dhahayay waa ka soo dhex muuqan karaan marka isbeddelada ma saameeyeen ma dhigi karnaa oo ayaga maadaama labadoodu aysan yareen waxa saameeyay da'da ma dhigi karaa run ahaantii kubadda cagta laba qayb loo ciyaaraa markii garoonka lagu gudo jiro in ciyaartoy experienced ah dhanka age-ka ah iyo ciyaartoy da'yar in garoonka isku jiraan way wanaagsan tahay waana labada qayb kubadda cagta ay u sameysan tahay balse waxaan aaminsanahay hadda kubadda cagtu inay mareyso gabi ahaanba inay ciyaartoy da'yar ay u baahan tahay maadaama kubadu cagtu ay hadda u wareegsatay inay noqoto football-ka fast inuu noqdo speed and positioning and timing inta buu waxa dhan inuu kubadda cagtu ay hadda ka tirsan tahay in awooduna ay siin karto in ciyaartoyda da'yar sida Mbembe oo kale iyo ciyaartoyda Jarmalka oo wato dhamaan ay yihiin ciyaartoy aad u da'yar taasoo ka saacideysa in Jarmalku magaci oo Jarmalku ahaanta uu heysan jiray uu sanadkan ka taagnaado asiga iyo wadamo oo fara ku tiris ah ee sanadkan ee kuwa tarnamaadka ay taagan afarnamaadka ay taagan yihiin waxa aaminsanahay marka kubada cagtu in hadda u baahan tahay in ciyaartoy da'yar ah sida ciyaartoyda Francisco hadda wato Belgiumka ciyaartoyda da'yarta oo wato Russia waxa aaminsanahay Russia xataa waxay sanadkan sanadihii hore ugu duwan tahay ciyaartoy aad u da'yar ciyaartoydii hore waxa ka arkayse ciyaartoy hadda akadeemiyada Arsenal ka soo baxay kooxda ay qaadatay CSKA Moscow oo ciyaartoy 19 jir inay ka qayb galayeen Nigeria hadda wartiirigeedo kale waa ogeyd ciyaartoy kale da'yar waxaad moodaa kubada cagta 190 inay hadda ku soo aroortay in ciyaartoyda 25 sano ilaa 19 sano intuu dhexeyso in World Cup-ka uu noqdo waa taa World Cup-kan dunida ka dhacaya maanta halka dunida aan kaga noolnahay qaarada ahaan qaarada Afrika dad fara badanna waxay ku taageerayeen aniga ku dheedaan dadka Afrika taageerayay soo ma gudbin hal koox oo Afrika kamida ama hal dal oo Afrika kamida gruubada kama soo san bixin waana World Cup-kii ugu ceebta badnaa marka la fiiriyo World Cup-yada kale qaabka ay u hareen inkastoo mid ama laba ay soo gudbi jirtay inkastoo kubada Afrika mar walba ay liidatay haddana ka waran halka Afrika ay ku dhibcday ayadoo dhan run ahaantii Afrika markaan taaganahay kubada cagta waxaan aaminsanahay in sanadihii hore wax badan aga duwanahay football development in oo jiro haddii ahaleed kooxihii iyo haddii ahaleed dalku sidaan ognahay Soomaaliya waxaan aad ugu mahadcelinaa maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubada cagta oo isbeddel wanaagsan dhankooda Afrika ka sameeyeen waana markii ugu horeysay ciyaartoyda under 17 kii naftirkoodii aan looga baran inay horumar wanaagsan sameeyaan ee finalkii gaarsiin waxa kale aaminsanahay xulal waaweyn oo sanadkan gudbi karay inay jiraan balse shuruucda ay soo saartay FIFA ee wax weyn naga liiday wax weyn ee naga reebtay inaan sanadkan u gudubno waxaan aaminsanahay in Senegal oo kale ay gudbi kartay waxa kale oo jireen dalal kale oo Afrika ah sida Morocco, Masar, Tunisia way aad ugu wanaagsanaayeen Saudi xitaa lifteeda waa waxaad moodaa in kubad caanagta ay aad u fahantay wax wanaagsan ay iska soo bedeshay waxaaba ka badiyeen Saudiga oo aan la yaabo Masar waa exactly kan suficnaayo marka la xitaa exactly marka waxaan aaminsanahay Afrika kubadeeda in kubada cagta horto title-ka ay tahay laakiin title-ki sanadkan loogu barto Afrika inay wax been iska bedeshay waxaan aaminsanahay sanadka dambe ee World Cup-ka 4 sano kadib la qaban doono in ugu yaraan hadii 4 dal oo Afrika aysan u gudbin ay 3 dal oo kale u gudbi doonto sanadkan waxaan aaminsanahay in Senegal ee waddanka ugu dambeeyay ahaa inuu gudbi karay balse shuruucda sanadkan cusboed ee FIFA soo saartay inay ka saaciday in Japan ay ku soo gudubto ay ku harto dalka Senegal FIFA fair player waxa lagu soo diray in jaalayaal lagu harayo lagu soo diray waxana lagu ablaan gareeyay amba markii ugu horeysay lagu dhaqan galiyay wadan afrikaana Japan ayaa ku soo baxday Senegal ayaa ku hartay taasi oo cabasho fara badan dad afrikaana badan ay ka muujinayeen laakiin qodobiyan marka la fiiriyo shuruucdii sanadkan ayay ku jirtay marka FIFA sharciyan jaalayaasha soo kulaadi
هنتي أنا هان كبدا عقت مع دائما عياره كبدا عقت وحي أباهن تمر ولي بالشرعي لو عياره مرك قارع وحال غيابا إن شرعي هو أديكو أركايو إنه أديكو كل إيداي مر ولي بأو أديكو كسامينا مرك قارع ننقو ناكسن إنه آد كابا ساعد كرو سيدا جبانو كالهادا أو آمن سنيد إن سنت كان إنع ولي بأي كفير سنة مرك السنغال وجهي سي هديبا برايج أي كلا كل ميسابو إن دنع ولي بأي وصو بحيدون تو أي جالياشان إسكي إلالي كرت بدنا ما دام هورلو أويسي إن ترتنكي أنتان الله فورين كور شروع ذا أو فيفا أي كسور كدقي دون تسنت كان إن كدقي سي أويسي سي رمان كو حاهدان إيا دلال كرن لأويسي شرعي قون أوسان إهان شرعي كو بدعك تا أسيغو عيارت بلابتي كدب لكيني وشرعي دمان أي وده أوجاين دلالكو ليسكن أي هستين وأنا كوميتيج أفريق كوميتيج في فرنا أو فلسطين وحنا أمين سنانة إن كلية لوفير إن السنغال ما دام أي كهرتي إن جبانا كيدنا لوفير شن كوناجا يدنا أيو دلال وناكس إن سميسي وحات كوره يسا حتى بالجمكة وحي أي كلو وجه هذا يرنتي عيارتي أتكيد جبان حتى أديك كرنا مو ناكس إن إيه هرتو ما دام بنون وناكس إن سو بندكتي وحنا أمين سنانة السنغال أفريقا هان إن أنا جن سامين دونين أفريقيا إيه كهذا شيء رنتي السنغال كلفت كده إيه كهذا شيء إنه كفر حسن تاي ما دام دل أهان وني جب سنتها أكلية بل سب حرير كود يكون إيه حسن تاي إن أيجنا قاطان ما دام شرعي وفي فوقية وأنت أحمد إن سبورتس كبعض يا كميتة وكل حجر تاع عارن تكل عيسى لو عيد تاي كبدا هان تو بول بول تو هان لضهاية إيه هذا سكر رتيع كبدا أنت سنك عن تقول دي عنكور مضحي كود عادي عارن تاس مركورس دل أفريقيا عين لو وجه جري رنتي عبد العزيز سو عيار تاس إيجاب ويلي ويلي عبد نيد عيارتي كوريس وحافير سدي برتقال لو وجه ذي I think ودن كي وجهه سي أو بنلتي كلا قديم جاي مروك هنا تاج علاي مساوا ودل كله وحال قديم جاي رونالدو إيو كهديس وحال هاد الجول له أقر ساعة وحال قديم جاي دفاع وده قعدت عيارت إيران عيارت إيران إي برتغال يس برتغال إيران قعدت ساسة وفرنيد وحال قديم ما دام قعدت أقعد على بنلتي فار بليج لو فارك على قديم جاي فارك عيارتي كحكت وحاد وأنا ذاك حد لينو أو بولت هانك أو فيفا ريفري جيدا تركيا أو جاميناي وعيارته سدح ده هذيناي مركي راقة أو عيارتي كروس كلا كيناي راقة إكزكتلي وحات أركيسا إن ما ده يصير صوت عبتي أسيجنا كوبادي أو استعمالي كوبادي ناسي أو سكول فتي شرعيا نمانة إجعنت أو طابتي بس ريفري جو كون دعوذي إن كي ما داي كوبادي إهد بولت هان إن إهد هانت بول إسن إهن ما دام مرك شرعي قاس أنا عن أركاي وحاسدهاي وحودي ذي شرعي ماشي جرو ما دام أو وبحناي في جريس وبحناي هاد إن مضحي كبدا يكون ما دام أو مجنى بس الشرعي إذا كدي بلا عن أركني مرك عن أخرني كدي بقى نقول قلني وحن أجاني إن كبدا عقت هذه مضحي كي ما دو عيرين كسر فلكشنا إما نظف فرن أو طابتو إن سن بنلتي إهن أما ما أنا إهن وحكار اللي بيحكي لكن هو شرعي عصبه لكن شرعي عصبه لكن كبدا عقت مرك لو فيريو هذه لقطة هذه كي ما دو yariyan ahan aniga ahan markii kubada lugteeda ay ka imaado ee gacanta ku dhacdo ama madaxeeda ay ka imaado ee gacanta ku dhacdo inay wax isbedel aysan lahayn aaminsanahay maadaama isla aniga yariyankii ah ama madaxeeda ka imaado ama lugta ka imaado labadaba kubada cagta lagu ciyaaro weyn ka tirsan tahay waxaan aaminsanahay marka sharcigaas in si xaq jirnimo ah oo kubada cagta lagu soo daraayo waana free waxaana kaliya qaateen aaminsanahay waana turkiga free ugu horeeyay u qaadanayo waana asiga maadaama anaga ku adacaydeen inuu fifa أنا من سنة إن شرعي كان أو إسكوميت إيه تاني أما لقطة كي ما هذا قاعد لقطة كبدم أما ملحة كي ما هذا وتا قاشة إن تن فيفا فايركا أو لفيرنا يو فا إن وول كاب كان يكسر كرديسي وحاء عربتي مرك خارو حيسو صارت وحياة بالصحة يقولون إن مهم على جوه لي جاني سفرنا على جوه لي دبو داعي هرمر بحيل هذا إن لا داوضو والبيترو قانكي ماشي جدي كان داونا يك قادر عين شاشة دلوس صار مغلق عبد عزيز يورنتي كبد عقته هذا وينته وح سهلا معها مستيق هذا وابدين هاي مستيق لعنة ما ديع كرتو وأنا كوبدا عقد وحي وسمي سنت هذه كوح إنه مستيق سمينين كوح ذكر حتى ما قولي سنوس مركو حال أمي السنة كوبدا عهان كوبدا عقدة أنا عهان تي إذا إن عدالة هذا طح وحن جعل الله إن دم ما نهري هذا حتى هري الكسومالي إلا كينو ما دام أديك حقا أكويلوس هذه فير بليج فير كلا جاقد يقو ما أنا أديك أقشة لا جاقد يقو إن عدالة هيد هذه ما أنا سن إن حتى وح حسوس تا ciyaartii hadda goolkii loogu dhaliyay Mexico inay taajaclahay oo wax ugu dhalisay may waxa Germany loogu dhalisay kubad offside la dhahay oo san offside aheyn oo kubadii inta loo ciyaaray ciyaareen si kamid reflection uu aaday ciyaareenkan uu dhaliyay si cadaaladina markaas ay u soo saartay iyadoona loo tilmaamay in baaskan inta uu direct pass oo san aheyn oo face-ki oo loo talagalay san loo baasin ani waxa aaminsanahay markii cadaaladu hadii la helaayo
waxaan jeclahay in faarkan oo meel walba kubada cagta lagu ciyaaro lagu abaalay gareeyo maadaama nin waliba xaqiisi oo ku helayo ama daqiiqada bilaa weedaato ama dhamaadkii laad waa tahay waxaan noo soo hartay falqeyntan gelina 8 dal ayaa soo hartay 4 dhamaadkii ayaa la joogaa ama quarter finalka waxa ay u yaqaanaan bulshada ciyaaraha ka waran isqaabka hadda la isku arkay sida Uruguay iyo France oo kale France oo ogtahay sida ay kusoo baxday wareegyada iyo gruubada ay kaga soo baxday iyo Uruguay oo boorigeeda aad daawatay bal ka war kulankaas runtii kulanka ugu horeeyo hadaan guda galno sida sheegtay waa France iyo Uruguay runtii labada dal shaqay halkan ku imaadeen banooni wanaagsan oo awood ku dhisan runtii waxaan aaminsanahay sanadkan in sanadihii hore dhan waliba ugu duwan yahay xitaa kulamada qaar aan laga hordhici karin aan xataa loo saadaalin karin dal hebel anigoo taageenayo jarmalka jarmalku uu taageen asan dhihi karin jarmalka sanadka uu ku guuleysanaa maadaama kubadda ay naqanaysa hadda si macnaha commitmenti ah labada tiim xataa ay wadaagayaan marna kubadda dhacagta dhinac walba loo ridaayo kooxdan mar la weeraayo laakiin awood ahaan waxaan aaminsanahay Faransiiska Uruguay haddii Faransiiska kubadda cagta oo hadda lugta ugu dambeysa oo ciyaaro oo ciyaaray oo 3-2 Argentina ugu badshay 4-2 sidaan jeclahay inay ahayd oo Argentina ugu soo gudbay haddii awooddaas iyo caqligaas uu kaashto iyadoona kubadda cagtu ay meesheeda tahay nasiibka inaan aaminsanahay in Argentina dulka dalka Uruguay ay si sahlan ugu soo gudbi karto waa tahay ka waran Sweden iyo England Sweden iyo England runtii waa ciyaar adag waana ciyaar tijaabada ugu adkeedna hadda aan dhihi karno ay mareysa England waana ciyaarta kaliya lagu saadaalin karo England haddii ay ka gudubto Sweden Sweden aan xasuusnay in dal ahaan awoodiisi dhanka difaaca iyo dhaxda ay aad u sareyso aan lagu dacaayday Sweden-ka in weerarkiisa uu aad u liito balse dhaxda iyo weerarka dhaxda iyo difaaca inuu yahay in koox dal ahaan ugu dhisan hadalada Ingiriiska xogaa Ingiriiska aan waxa u saadaalinaya kubada markaan arkay ciyaarta xaliyo kale ee ciyaartay waa waqtigan haya Brazil iyo Belgium ka hor Brazil iyo Belgium aan ahaan waxaan aaminsanahay in Brazil iyo Belgium oo Brazil soo gudbi doono iyadoo Brazil hadda oo arkay in tiimkii uu si wanaagsan Belgium waa aragtay dadka weerarada haysta aad iyo aad iyo aad waxaan aaminsanahay Belgium in si wanaagsan markii loo fiirsho kubadiisa ee mararka qaar ay ku baraarugsan yihiin in tiim ahaan ay dhamaantood wada weeraraan oo xisaabtan badan difaac uusan jirin markii loo fiirsho goolasha laga dhaliyay Japan oo kala Ruushka oo difaacanaya World Cup-kan amba gurigiisa lagu hayo aaminsan inay gurigooda joogaan korbeeshii ay ku dhaceen korbeeshii kubadeedu aragtay runtii korwaashii iyo Ruushka anigu waxaan aaminsanahay markii loo eego dhanka Ruushka waxaa saacidi karaan aaminsanahay taageeraha wadanka oo meesha ku heysto iyo dulkiisa lagu ciyaarayo balse waxaan aaminsanahay Kurwaadka inuu ciyaarto fiican wato kubadiisu ay aad u wanaagsan tahay 100% waxaan aaminsanahay in labadoodu ciyaartooda aan go'aami karin laakiin aan aaminsanahay hadii ciyaartu ay saacadaha dambe la isla gaaro inuu Kurwaadka soo gudbi karo waa maasan tahay Axmed Qaacshe iyo qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Wardoon falqeynta sportska ay ahayd waa isku duwaha barnaamijka Wardoon Abdulcays Abdullahi Riyal oo dhalinta barnaamijka lamid aanu kulmayno sidaasi nabadgelyo wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh